الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرسي سجالات هي كتاب كين حكم وفوائد من روائع الإمام ابن القيم رحمه الله وفائدين لسو أروريي أو كتبت شيخ لسو أروريي وحكمذا شيخ يري قف كفيريا أحواشي حالها الدد كأول النوريه زبن كأد نوشاي دادك جوغه داد حالد دودا فيريسو إيو نعمت إلهي ودافيي وكزوليي حداد فيريسو وحد هليساه أرنكاس إنو كيمد من سوء عواقب الذنوب ودنوب تا عرب تيادا حمان تا إلهي ذهيبا إلهي نعمت كودافي مركان سوء مريني كتابتي هرمت كمدها واني كشيكينيني أثر iyo macaasida raadka ay ku reebto dadka iyo cawaaqibka xunxun ee uga tagto ayaan ka soo hadalay kitaabkii wuxuu ahaa adawad dawaa oo inta badan sheekhu uga hadlay arrimaha noocaasa hadaba xaaladaha uu dadka kula nool bal nimcada ilaahay dhaafinaya haddaad aragto iyo waxaad arkay qof maaragtay intaas oo dhan waxaa ku tusinaya waa ciribta dembiga ayay qayb ka tahay tayib الرسل أطباء القلوب قلبك ومحا عافمات كويس حقوك يماده وعلي الشيخ معلومة داس وحكو الشيخ هرأي الشيخني كتاب كيسا بدائع الفوائد كتاب ليلة هذو بدائع الفوائد أيو الشيخ كحصي طيب قلبك عافمات كيس حقوك يماده فالرسل وحلي وأطباء القلوب ها رسوش إلهي وصادري waa qalbiga atibadii dhakhtarkii qalbiga wey rusushu ee naftu iyo qalbigiina ma helayo wanaag taskii iyo salaax iyo wanaag heli maayo ilaa ariiqa rusushu ilaahay iyo wadadoodii iyo wixii iyagu ay la yimaadeen buu qalbigu ku hagaagi karaa oo ku caafimaadi karaa wuxuu ku sheegay sheekhu kitaabkiisii madaarij asaalikiin طيب معلومة كالي وحيو لها دي قلبيغا لغا ورابيو ذكرغا إلهي هدي اللي قد ارتشيو إذا غوذي القلب بالتذكر يعني ذكرغا إيو حصوص تربي هدي قلبيغا لغا قديسيو يعني اللي قد ارتشيو أو تفكرك إيو فكرك إلهينا سبحانه وتعالى لغا ورابيو لغانا إلاليو وحيابا حنحن قلبيغا لغا إلاليو wuxuu arkayaa alcajaa'ib waxyaabo waaweyn buu arkayaa qalbiga qofkaasi xikmadna ilaahay baa ku ilhaamin oo siinaya kitaabkii alfawaa'id ayuu ku sheegay macluumaadadan sheekhu wuxuu kaloo xusay wa min acdami alfiqh fiqhiga ugu weyn waxaa ka mid a fiqhiga ugu weyn waxaa ka mid a inuu qofku ka baqo inay hoojiso dembigiisu cinda almowt bal haduu fiirsada macluumadan wamin acdami alfiqh waxaa ka mid a fiqhiga ugu weyn yacni waa inuu qofku ka baqo in marka uu geeriyoonayo dunuubtiisu ay khayaanto oo ay kala dhex gasho isaga iyo xusnulkhaatima ciyaadan billaah xusnulkhaatima iyo adigii inay idinkala dhex gasho dembigaas dembigaagii kitaabka wuxuu ku sheegay addaa wadawaa ayuu macluumaad sideebay u kala dhexgelaysaa aan halkaa wax yar fasirno waxay u kala dhexgelaysaa qofku waxaa la yidhaahdaa wixii ugu badnaa uu markuu adduunka joogay hayn jiray baa laga yaabaa un in loogu khatimo geeridiisa tusaale haddii uu qofku heesi jiray oo qofkii uu mar walba mikrofoonka ka lalmaday uu jidadka markuu heesta qaadayo gurigii ku qaadayo noloshiisa o dhan heesta oo baawurkii cajaladii heesta ugu jirto hadduu saas yahay waxaa laga yaabaa un isagoo heesaya inay naftu ka baxdaa suuragala ha kii ribada iyo waxyaabaha xaaraanta ka shaqeeya isagoo un kala rogaya oo kana waa rakhiis kana waa qaalihaya inay naftu ka baxdaa suuragala kii xumaantii zinadii iyo qashinkii iyo ku jiri jiray isagana waxaa laga yaaba isagoo xumaantii ku dhex jira marka waa sidaa shayga ugu badan oo kii qur-aan aqrin jiray soomaada arad waxyaaba dad lasoo dhigo iyagoo qur-aan aqrinayo naftu markay ka baxday isagoo baabuur baa matalan la qalimaayo
maftu markay ka baxdo waxaa la arkay qofkii oo qur-aanka akrinaya. Marka yacni xusnul khaatima iyo suul khaatima waxyaabaha inta badan xidhiirka ay laleeyihiin waa dhaqankii qofka. Marka maxaa laga wadaa? Haddii qofku marka caaqilka oo fiq faahimka oo fiqiga fiican oo wax garani, waa inuu aada uga baqo in dembigan uu ku jiraayay marka uu geeriyoonayo toobadiisii iyo khaatimadii wanaagsanayd uu garab mariyo, waa inuu ka walwalo oo ka cararo ayaa la rabaa insha allahu tacaala. Macluumadaas sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Addaa waddawaa lilimaam ibnu lqayim raximah allah. ilaahay subxaanahu watacaala xusnu lkhaatima allah inagu arsaaqo, suu lkhaatima allah inaga ilaaliyo. wajazaakum allahu khayr wabaraka llah fiikum.